مكان دي حمر هدا نجنا الكوس بيقولوا ده نفدرالك وحكي بقينا ما لا حكونينا وينه وسمح حتى إذا أمر سينه أول وهاي صوتة مدحينا فدرالك تليه بوليس كيو إن تليه إنه سويد يقدوميها قبل كده صوب حكومة وحكر معها يبا مركو مالي ولي معني والكاس نمجرو شعب كان I hope إن يسوب رارو قدونا لكن وعدتك أقول لبنا بدن صوته عشورت أقول بدن وعلى هذا وحمة ثلاثة نمر لكن وانت اللي مقدسها تكوفي عنده وهو يقف كستو مواد نسوامالية ده ومجرد كلي أنا أدرس كي أقول يعني ها قف إلى درس ماله كي يمد يوعي ما قان ليس ما هو يدي حتى قف قبيل كوي هذا ترى ومجرد أو كسم بالتان ليك رسوامالي أو ير هذا يجران وارور لكن مقدسه هو كسم بالتان هذا ترى قف لا يكون مقدسه إنه كاس بحلو ما أقول الدولة فدرالك مت كره تبع النقطة aan labo waxay noqotay meel politikinka geemka politikinka lagu dheelo oo la isku tortuuro hada kor oo ogtiin door sano kor madaxweynihii hore soo u joogay 14 kursi soo tuuray caasimadda Muqdisho oo meel ka socota aan la aqoon wa buuqa ka dhashay ogeedeen anaga safkeena mucaaradkan ay waxaan dhahayna maqaamkii Muqdisho madaxweynaha maanta markuu yimid caasimadii waa iska baakin gareey gadaal iska dhigay markaa waxa iska noqotay game of politics ee qayb ka noqotay markaa wax lagu siyaasadeeyay iska noqotay oo siyaasada la isku riixriixo oo dadkan mashaaciirtooda ama dareenkooda reer Muqdisho lagu ciyaaro dad 3 milyan ku dhaw oo cod lahayn waay oo cid maamusha ay doortaan aysan jirin ashuurta ugu badan dadka laga qaado haddana VAT aya lagu soo rogsay ogtiin oo meel kale laga qaadaynin oo marka laga qaadi karo mar xamar kaliya laga qaadi karo marka waa dadka ugu victimsan ama ugu dhibanayaasha ugu badan waaye sababtoo ah madaxay doorteen ma u taliso ma maamulan madax kastana markay ballan qaadaan balanta uga baxaan aan shacabkana ma organize gareysan I hope inay ku soo baraarugaan shacabka inay naftooda xaqood ay raadsadaan hadda maalmaha waa aragteen bajaajleyda markay xanaaqeen ay mudaharaadeen dhulka loo dhigay wuxuudii ganacsatada suuqa bakaaraha dhulka loo dhigay wuxuudii waa rajaynaya shacabka Muqdisho maalin boqol inay xuquuqdooda ay soo raadsato haddii isteesiisa xaq waa laga dhacsadaa kuma siinayo marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye aniga problem kale jiro ma umaleynayo in la isla weynayo qaab loogu sameeyo maqaam caasimadan ma jiro laakiin nin kasta madax noqda wuxuu jecel yahay inuu meesha asaga ka arrimiyo oo mayorkan asaga appoint gareeyo markuu rabo xilka qaado tusaale ahaan haddii Muqdisho waxay leedahay la yiri canshuur boqolkiiba konton in loo jaro dakhliga soo gala boqolkiiba 15 cafan yaa maamula Muqdisho laguma celiyo waxaa loo isticmaalaa isbeesa politika wuxuu talyaani looga tegey isbeesa politika loo isticmaalaa siyaasada dalka lagu kala labaanadii waxaana lagu kala luushaa iyo wixii la rabo siyaasada lagu gato marka waa meel ay weli macnihi wilkaasna ma jiro shacabkan I hope inay soo baraarugi doonaan laakiin waa dadka ugu dhibanaa badan sababtoo ah canshuurta ugu badanna waa laga qaadaa wax matalaadna ma laha sida keliya ku heli karaan waxaan qabaa aniga inay ayaga raadsadaan oo ay dadka soo baxaan oo lagu hoggaamin waayo madaxda maalin kasta ballanqaadka beenta u sheegaysana ay iska qabtaan sax waayo caasimadda waa lagu kala qaxay dadka oo kala tageen haddii waa la isku dilay waliba keliya lagu kala tagay kelima markii horena waa la isku dilay qoladii markay qaaday qoladii ku hartayna waa isku dileen ayaga naftooda oo hadda meel lagu heshiiyeen hadda maba jirtaba oo hadda heshiis oo mare oo dadka dagaalka ay ka daaleen maahane waxa hadda laga heshiiyo inta meel la fadhiisay oo reconciliation la galay ma jiro laakiin wanti ee Muqdisho ku fiican tahay waxa waa qof kasto muwaadin Soomaaliyeed ah waa magaalada kali aan dhahan dariskayga aqoon aniga ha qof ila daris meel uu ka yimid wuxuu yahay ma aqaan laysmana weydiiyo xataa qofka qabiilka uu yahay dertaan waa magaalada oo cosmopolitan dhigi karo Soomaali oo yar haday jiraan waa dhowr laakiin Muqdisho waa cosmopolitan dertaan qofku weydiinaysa meesha ka timid iyo cidda tahay iyo deegaanka u dhaatay ma jirto runtii laakiin grief dibka dhacay in la address gareeyo waa sax waxayna kamid tahay de reconciliation keeba qayb ka tahayba anaa hadda guddi waxaan ku jiraa baarlamaanka ana wali fadhiisano liiraado hanti isku celinta iyo dib u heshiisiinta iyo maan la wada anoo maqan oo markii hore soo maqan inta soo maanaayo fadhiistay oo waxay ahayd guddigaas inuu ka shaqeeyo arrimaha noocaas ah oo dadka xataa fiiri mararka qaarkood waxaa la sameeyaa dadka xataa si ay magaalada ugu soo noqdaan kuwii ka qaxay xataa haddaysan hanti ku lahayn ama hantidooda soo juxa sheegay iska iibiyeen
waxa mudnaan la siiyay hadda waxa jira dhul la gadaayo dawladda mugta horta boqolkiiba 40 ha deertaan dhulka xamar ku yaala dawladda iska leh laakiin waa ogtiin nidaamka dhaqaalaha waagii hore intii wadaa ku dhisnaa hantida inta badan dawladda iska leh 40% dhulka ku yaala xamar waxa iska leh hadda dawladda iska leh waxa reconciliation qayb ka noqon kara in mudnaan la siiyo dhulkaas aan hadda waa bilaas barakicina ku deganaa laga barakicina laakiin dadka aan hore u barakacay in mudnaan loo siiyo dhici karta inay dib investmentiga ayaga ay qayb ka noqdaan si ay magaalada loogu soo noqdo ay u noqoto magaalo oo cosmopolitan dhab oo ka jiro saxa hadertaan cosmopolitan hadda dhaqankeedu waa yahay laakiin qabiilaha hadda dominant ah oo degan si marka looga saaro soo sheegay safiirka neutralityga neutral ma aha yiri moqtay safiirka si xilbanka in wal heli karaa dariiqooyin fara badan ee lagu cabiro heelinkii dadka inay ay caasimadoodii ay aaminaan ay noqoto ay ku soo noqdaan laakiin taas kuma xirna in degmada Hordhiglay dadka jooga hadertaan ee doortaan gudoomiyaha degmada xilaaqa lama taas in ay degmooyinka xamar ay doortaan gudoomiyashooda mayorka la doorto taas ilaaq lama laha hal waxaan hortaagan waa ku cilna waxa waa deemaha federaalka macna la noqonaysa ninkii ah Boris waxaan rabaa Gorbachev markii uu Soofiyeedka waxa la yiraahdo Troika ma hayno Perestroika markuu keen reformki soo u wada waxay kula dhamaatay Soofiyeedka in lagu kala tagay asagana madaxweynaha Soofiyeedku subax dambe hal xil lagu ma hayo maxaa waa Soofiyeedka lagu kala tagay leeyahay moqtahay adiga markaa madaxweynaha ma diid yelsin la yiraahdo Ruushka xukuma adiga deewab iska reesay ingareeyda laakiin madaxweynaha ma aha moqtahay marka di xamar hadda anagna ka hoos bixiyo qoladeena federaalka waxa ka baqaynaa meel aan xukunayna weyno oo subax dambe cidda amar siino oo la waayo soo taata madaxweynaha federaalka taliya booliska iyo taliya nabadgudda iyo gudoomiyaha gobolka intaas oo xukuumadda wax kale ma hayo marka taas u baahan in si dhab loo address gareeyo.